السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صدح على مضاد إن بدنا ضدك والناس ودرنا ونودي صدح على مضاد هداد سكو أركت الرياضة بحيدة أذكر ريوتي صدح ذا عرمو أقول إلهي بلاي لقول الدمع سنا وإلهي كابد بالي تبارك وتعالى تشين حمان وكل الدمع سنا لسؤال أكسري ساحر قف سحر كو سميني سحر كيف إلهي كابد بالي صدح على مضاد أذكر ريوتي وأذكر أركت الرياضة بحيدة صدح لازم حيه مدة كواد وحوية وحاد كل ريوطي أدو قبورة دحدة تشوغة قبورة دحدة تباتشوغة ميل آد كسو عتنا مقران يسيد ميل آد كايما تنقران ميسيد قبورة هو مقدي ميشا وكل حرفاتن تاي حد بدنا عباد ورديسا حد بدنا حد بدنا حد بدنا حد بدنا قف وحاد تاي ورارسان قف وحاد جهاد كردن تاي نوع عاسو قبورة دحدة تبات كل حبوضي أنت هادات كل ريوتي تغيير دحدة كواركتي تكدبنا مركو قدام بيسا آد وبحدين ميل بنانا oo dad badan joogan oo aad ka badbaaday arinta aad ku riyoonaysay qabuurihii mugdigi iyo dhun iyo hal halowga aad halaawday bimaana aad habowday aad ka badbaado aad yani meel banaan oo baxday oo badbaaday markii dambayl riido ku dambayso ogow balaaya ilaahay ka badbaaday lagu la damacsanaa saaxiilin iyo xumaan falay Allah ku la damacsanaa mid kale waxa weyn waxaad ku riyootay ay ayuu ku caysanayay ay waaysanayaan tagag hadba meel ay ka saarayaan hadba meel ay ka saarayaan meesha ku dhumatid bay ka saarayaan kaaga soo daba galayaan arintaas aad ku riyo tirada dhexda ku aragtay kadibna waad ka badbaaday meelna badgeliya baad u badbaaday ogow xumaan dadku sameynaya sixir lagu sameynaya ilaahay ka badbaadiyo oo rabbi ka gees kamri jalla jalaalu riyada saddexaadna waxa weeye waxaad ku riyootay adoo cunaya wax oo isku deeqay waa cunaysaa kadib waxaad aragtay cuntada dhexdeeda tin ku dhex jirta adu markaas dhexe waa tin ka dhacday adiga ama qof kale ka dhacday tin ku dhex jirta ku riyooto kadibna waa toosta agow dibaata tin lagu adeegsanayay ama sixir lagu sameynayay ilaahay ka lixi saddexdaas riyo ama calaamad haddaad ku riyootid ilaahay baa kaa difaacay balaayadii lagu maleegayay qodobka koowaad maxaan dhahnay adoo ay ku caysanayaan oo hadba meeshaad ugu dhumatay kaa saarayaan kadibna ka badbaaday xumaantii baa la kaa badbaaday kaa leexi qaybta labaad waxa weeye adoo qubuura ku dhex jira oo sicirkii qubuurta lagu samayn lahaa ay ilaahay kaa badbaaday qubuur baa ku dhex jirta meelaa uga baxday garan maysid meelaad kasoo gashay garan maysid waad ku dhex waraartay kadibna meel dad joogaan oo bannaana u baxday waa badbaaday markii ugu dambeysay ugu markaa waxay tilmaamaysaa in ilaahay kaa badbaadiyey sixirkii iyo xumaantii lagu abaabulayay qaybta kale waxa weeye cuntadaad cunaysay tin kasoo dhex baxda aragtay kadibna waa toostay ilaahay baa kaa badbaadiyey alxamdulilaahi riyooyinka noocaas aadaad ku riyootid xumaan lagu adeegsanayay iyo dhibjin kaaga imaan lahaa baa ilaahay kaa badbaadiyey ugu yaraan wixii lagu abaabulanayo uu yahay sixir ilaahay baa kaa badbaadiyey dad sixir ku qorsheynayay inay ku sixiraan baa ilaahay kaa leexiyey sixirkii ama meel kale hada ma ilaahay iyaga ku celin laakiin adu waa badbaaday alxamdulilah marka saddex haddaad aragtid ku dadaal salaadaha sunnooyinka kuwa waajibka ilaalintooda tahaarada ku dadaal weysaqabka ku dadaal aayatul kursi markasta ha hilmaamin adkaartii gelinka hore iyo gelinka dambe isku xifdi adkaartii hurdada ku seexo is ilaali ilaahay waa kaa leexiyey wixii lagu abaabulayay ixfadillaahi xifadka ilaahay xifdi ilaahay waa ku xifdinayaa caafimaad baa idin rajeynaya jazaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh